golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay xilka ka qaadeen xisaabiyaha guud ee qaranka iyagoona magacaabay xisaabiye cusub. Wariyaheena Cabdirasaaq Cumar ayaa Muqdisho warbixintaasi inooga soo diray. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Qayre. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka dalka, warbixin ku saabsan shirkii uu niyo kaga qayb galay ra-iisul wasaaraha xilka qaadis ay sameeyeen golaha wasiirada iyo arrimo kale. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ugu horreyntii golaha amniga siiyey warbixinta toddobaadlaha ee dhanka amniga, waxaana uu sheegay in amniga uu yahay mid soo hagaagaya isla markaana ciidanku ay wadaan dadaallo xooggan oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay baaritaano ka sameynayeen degmooyinka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa golaha wasiirada waxa uu siiyey warbixin shirkii uu kaga qayb galay magaalada New York, waxaana uu sheegay in adduunyadu ay u diyaar tahay inay garab istaagto Soomaaliya oo kobcaysa. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale intii uu kulankoodu socday waxa ay caalamka ka codsadeen in dowladda Soomaaliya laga cafiyo lacagaha deynta ah ee lagu leeyahay si dalka u gaaro horumarada uu higsanayo. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegay inay xilkii ka qaadeen xisaabiyihii guud ee qaranka Axmed Yuusuf Siraaji, isla markaana loo magacaabay xisaabiye cusub haweeneyda lagu magacaabo Faadumo Cismaan Faarax, taasi oo ku timid soo jeedinta wasaaradda maaliyadda. Wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidan Yunis ayaa shirka kadib warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii kulanka golaha wasiirada maanta looga hadlay. Waxa kale oo maaragtay warbixin laga dhageystay wasiirka amniga oo isaguna faahfaahiyey arrimaha amniga oo maaragtay sheegay maaragtay in maaragtay amnigu uu maalinba maalinta ka dambeysa uu magaalada Muqdisho kasii wanaagsanaanayo. Waxaa laga dhageystay maxaa ku dhahay guddida qaran ee isku dhafka difaaca ee maaragtay ciidamada qalabka sida ayaa waxaa isagana maaragtay ka hadlay mudane Maxamed Cali Xagaa oo ah wasiir dowlaha wasaaradda Gaashaandhigga oo isaguna aad iyo aad ugu dheeraaday oo ka hadlay isku dhafka ciidamada Soomaaliyeed iyo faa'iidada ugu jirta ummadda Soomaaliyeed iyo muhiimadda ay u leedahay. Waxa kale oo maaragtay laga hadlay ama warbixin laga dhageystay guddiga siyaasadda iyo cadaaladda mudane Cabdiraxmaan Xuul Jibriil, isaga laftigiisa waa laga wareystay, waxaa laga wareystay maxaan ku dhahday warbixinta heshiiska geedi socodka waxaa laga wareystay warbixin ku saabsan shirka qaran ee dastuurka ee dhacaya 8 Oktoobar dhici doona ayaa laga wareystay. Waxa kale oo maaragtay uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay oo aan soo dhaafay in maaragtay aad iyo aad ay dunyada maaragtay aanu rabno in maaragtay ummadda Soomaaliyeed laga cafiyo diintii ay kulahayeen dowladaha shisheeye ay kulahaayeen si ummadda Soomaaliyeed ay horumar u gaarto oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay maaragtay gacmaha loo qabto oo sara maaragtay loogu soo qaado maaragtay in hamigooda ah inay maaragtay ay isku tashadaan. Waxa kale oo warbixin laga dhageystay wasiirka maaliyadda oo isaguna faahfaahin dheer ka bixiyey sida ay muhiimad gaar ah ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed in maaragtay ay IMF iyada laftigeeda IMF-tu ay maaragtay ay inaga dhaafto deynta, taasoo noqon doonta faa'iidada ugu weyn ama maaragtay horumarka ugu ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay gaari karto haddii laga dhaafo deyntaas. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.